دلن يروان إذين سلامي مركلة إيو إسكسو نغد وناكسن صاحب كور إنتانن بلابين شرحات دا فيلم كوحان سي شرف لهكاغ عدسان إيا إن آد موقال كالليك سارتي تيو وقار داد بادان سيدو كلانا چنال كسبسكريب سارتي دهد دي أي تاي مركاغي كوواد مهد سند شركة صو سارتا كورانتا دا أوكو تالا ميل كفوق مقالة دا وحالينا تو سيا شقاله او دبال دا غيا حفلت دالاشو حفلت دان أو أي أساميين ميد كمي دا شقالها سلم وفلانه waxay kaamarada ka arkeen makhluuqyo ku soo yaacaya shirkadda mid ka mid ah shaqaaluhu wuxuu isku dayay inuu hubiyo balse waxa soo weeraray mid ka mid ah bahalada sidoo kale waxay bilaabeen inay laayaan dhammaan dadkii ku jiray dhismaha waxa dhacay qorax madoobaad isla markiina waxa soo baxay makhluuqyo aad u badan waxayna bilaabeen inay laayaan malaayiin dad ah sidoo kalena burburiyaan magaalooyinka dadka intooda badan waxay aamineen maanta inay tahay maalintii ay halladu soo afjari lahaayeen dunida ciidamada militariga waxaa lagu amray inay la dagaalamaan bahalada bahaladu waxay laayeen malaayiin dad ah dagaalka waxaa ku burburay hanti aad u badan ugu dambeyn bini'aadamku waxay ku guuleysteen inay dabar jaraan bahalada intaas wixii ka dambeeyay bini'aadamku waxay sameysteen qalab loo yaqaano gates ayna uga hortagayaan lacala haddii ay soo laabtaan bahaladu 15 sano kadib dunidu waxay ku soo laabatay sidii adiga ahayd nin lagu magacaabo David wuxuu ka shaqeyn jiray company shaqadiisuna waxay ahayd inuu guryaha ka soo saaro xayawaanada bakhtiyay iskool ku yaala magaalada waxa layna baraya macallimad lagu magacaabo Laura waqtiga xaadirka ah Laura waxay saaxiib ahaayeen nin lagu magacaabo Milton sanad ka hor Laura waxay kala tageen David Milton wuxuu haweenayda ka codsaday inay isku raacaan dibadda nasiib wanaag haweenaydu waxay aqbashay codsigiisa Taylor oo ah wiilka ay dhashay Laura wuxuu la joogay saaxiibtii oo lagu magacaabo Maddy oo aad uga walwalsan qorax madoobaad ka dhici doona Taylor wuxuu saaxiibtii u sheegay inaysan walwalin sidoo kalena wuxuu u sheegay inaysan wax dhibaato ah dhici doonin Taliya lagu magacaabo Garrett waxaa looga yeeray xarunta ka hortaga bahalada xaruntaas uu yaalay qalabka loo yaqaan Gates socod dheer kadib Taliyuhu wuxuu yimi xarunta wuxuuna bilaabay inuu hagaajiyo sistemka dhanka siya magaalada David wuxuu yimi guriga Laura wuxuuna doonayay inuu soo kaxeeyo wiilkiisa Taylor 15 sano ka hor xilligii ay bahalada dunida soo weerareen Laura waxay lahayd uur ka Taylor waxana la ino sheegaya xilligaas inay kala tageen David ugu dambeyn Taylor wuxuu soo raacay aabihii habeenka saqdiisii dhexe David wuxuu helay wicitaan uga yimi adeerkii Ted wuxuu David u sheegay bari inuu dhici doono dayax madoobaad ayna macquul tahay bahalada inay soo weerari doonaan magaalada David iyo wiilkiisa waxay TV-ga ku arkeen kumanaan kaluun ah oo ku geeriyooday badda waxayna ogaadeen tan inay cadeyn u tahay inay soo bixi doonaan bahaladu dhowr daqiiqo kadib waxa layna tusayaa bahal soo galay xarunta ka hortaga bahalada oo ah xaruntii uu joogay Garrett David waxa soo wacday Laura waxayna u sheegtay inay maqashay war sheegaya inay soo bixi doonaan bahaladu sidoo kale waxay u sheegtay inuu soo celiyo Taylor balse ma uusan aqbalin hadalkeeda Milton wuxuu Laura u sheegay iyada iyo wiilkeedu inay isdiyaariyaan si ay u aadaan dhisme ay dawladdu u sameysay in looga dhuunto bahalada dhanka kale waxaa la yeenay tusaya Taylor oo la jooga saaxiibtii Mary waxay aad uga walwalsanayd warka xanta ah ee sheegaya inay soo bixi doonaan bahaladu si lama filaan ah lamaanuhu waxay arkeen kumanaan shimbiraah oo duulaya hawada waxayna ogaadeen tan inay tahay calaamad sheegaysa inay soo bixi doonaan bahaladu wax yar kadib waxaa la yeenay tusaya kumanaan dad ah oo ka haajiraya magaalada David wuxuu kasoo degtay baabuurkiisa maadaama wadadu xirnayd intaas kadib filmku waxay isku jarayaa xarunta ka hortaga bahalada si lama filaan ah xarunta waxaa soo galay bahal wuxuuna bilaabay inuu dilo mid ka mid ah shaqaalaha Garrett wuxuu bilaabay inuu la cararo naftiisa askarta kalena waxay bilaabeen inay rasaaseeyaan bahalada in muddo ah kadib David wuxuu la kulmay wiilkiisa Taylor abaar kadib David Taylor iyo Mary waxay la kulmeen Laura iyo Milton oo wata baabuur isla markiina waxay bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo dhismaha looga dhuumanayo bahalada in muddo ah kadib waxaa dhacay qorax madoobaad dhammaan dadka degan magaaladu waxay bilaabeen inay u soo cararaan dhankaas iyo dhismaha ay dawladdu u sameysay in looga dhuunto bahalada David iyo qoyskiisa ugu dambeyn waxay soo gaareen dhismaha balse nasiib xumo dhismaha waxay iskugu yimi kumanaan dad ah ciidamada militari
ciyaarigu waxay sheegeen dhismaha in loo ogol yahay dumarka iyo caruurta kaliya. David wuxuu wiilkiisa u sheegay inuu raaco Laura iyo Mary. Dhowr daqiiqo kadib Taylor wuxuu go'aansaday inuusan ka tagin aabihii. Labada dumarka ah waxay bilaabeen inay isku dayaan inay soo xareeyaan Taylor, balse nasiib xumo ciidamada militarigu waxay ku dhawaaqeen inuu buuxsamay dhismuhu. Intaas wixii ka dambeeyay, David iyo qoyskiisu waxay dib ugu soo noqdeen baabuurkii ay wateen, waxayna go'aansadeen inay magaalada uga baxaan dibadda. David wuxuu Milton u sheegay inay aadaan dhismaha adeerkii Ted oo ku yaalla meel ka baxsan magaalada. Cabaar kadib qoyska waxaa ku xirmatay wadada, isla markiina waxay bilaabeen inay ka soo degtaan baabuurka. Daqiiqada gudahood waxaa dhacday qorax madoobaad, isla markiina waxaa layna tusayaa kumanaan bahal ah oo u soo baxay dibadda. Bahalladu waxay bilaabeen inay soo weeraraan magaalada, sidoo kalena waxay bilaabeen inay laayaan kumanaan dad ah, si la mid ah sidii dhacday 15 sano ka hor. David waxay isku dayay inuu isagu kaxeeyo baabuurka, balse waxay is afdhaafeen Milton, maadaama Milton lahaa baabuurka. Isla markiina labadooda waxaa dhex maray dagaal. Meesha waxaa yimi mid ka mid ah bahallada, wuxuuna la duulay Milton. Intaas wixii ka dambeeyay, David wuxuu soo karay baabuurka, wuxuuna bilaabay inuu la soo cararo qoyskiisa. In muddo ah kadib baabuurkii ay wateen waxaa ka dhammaaday shidaalka, taas oo sababtay inay istaagaan waddo cidlo ah. David wuxuu ka soo degtay baabuurka si uu u fiiriyo baabuur kale ay kaxaystaan. Ugu dambeyn wuxuu soo galay mid ka mid ah baabuurta. David waxaa soo qabtay darawalka oo isku qarinayay gadaal, wuxuuna tusay mid ka mid ah bahallada. Bahalku wuxuu bilaabay inuu fiiriyo baabuurta. Nasiib wanaag ma uusan arag David iyo ninkii watay baabuurka. David wuxuu bilaabay inuu baabuurka u kaxeeyo si tartiib ah, ugu dambeynna wuxuu u soo dhaweeyey baabuurkii ay saarnaayeen qoyskiisu. Laura, wiilkeeda Taylor iyo Mary waxay bilaabeen inay baabuurka uga soo degtaan si tartiib ah. Ninkii odayga ahaa wuxuu ka soo degtay baabuurka, wuxuuna bilaabay inuu bahalka ku shubo cusbo, balse nasiib xumo waxaa ku soo booday bahalkii, wuxuuna soo gabagabeeyey noloshiisa. David iyo qoyskiisuna waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda. Qoysku waxay yimaadeen meel ka baxsan magaalada, halkaas uu ku yaalay guriga Ted. Dhowr daqiiqo kadib waxaa layna tusayaa kumanaan bahal ah oo ka soo deganaya buuraha, una soo yaacaya dhankaas iyo magaalada. In muddo ah kadib, David iyo qoyskiisu waxay yimaadeen guriga Ted. David iyo qoyskiisu waxay bilaabeen inay garaacaan guriga, balse nasiib xumo Ted kama uusan furin albaabka. Gudaha guriga waxaa layna tusayaa Ted oo kaamarada ka daawanaya David iyo qoyskiisa, sidoo kale waxaa layna tusayaa qof Ted ku haya baastoolad. Meesha waxaa yimi in ka badan 200 milyan oo bahala ah, waxayna bilaabeen inay isku soo hareereeyaan guriga. David wuxuu soo qaatay bir si uu qoyskiisa uga difaaco bahalada. Ugu dambeyn Ted wuxuu qoyska soo geliyey gudaha. Gudaha markay soo galeen waxay la kulmeen Ted iyo xaaskiisa Stella, sidoo kalena waxay meesha ku arkeen taliye Garrett. David wuxuu arkay Garrett inuu haysto baastoolad, waxayna ku noqotay arrin la yaab leh. Kooxdu waxay arkeen kumanaan bahal ah oo isku dayaya inay soo jabiyaan albaabada guriga. Garrett wuxuu kooxda u sheegay bahalladu inay ka cabsadaan iftiinka, kulaylka, cusbada iyo biyaha. Wuxuu sidoo kale kooxda u sheegay inuu ku jiray dadkii 15 sano ka hor ka badbaaday bahalada. Ted wuxuu bilaabay inuu u baaqo David, wuxuuna u sheegay inuu hoosta gashto mindida taalla miiska. David wuxuu bilaabay inuu qariyo mindida. Nasiib xumo Garrett wuxuu ogaaday David inuu qarsanayo mindida, wuxuu la soo baxay baasooladiisa, wuxuuna David ku khasbay inuu tuuro mindida. Garrett wuxuu kooxda u sheegay ujeedkiisa ugu weyn inuu yahay inuu ka badbaado bahalada. Si lama filaan ah waxaa soo booday Taylor, wuxuuna bilaabay inuu baastoolada ka tuuro Garrett. Nasiib xumo Garrett wuxuu bilaabay inuu iska difaaco Taylor. Si lama filaan ah kooxdu waxay maqleen dhawaaqa bahalada. Mid ka mid ah bahaladu wuxuu gudaha guriga soo geliyey dibkiisa, wuxuuna bilaabay inuu dhaawac u geysto Stella. Nasiib wanaag haweeneyda waxaa badbaadiyey ninkeeda Ted. David wuxuu ka faa'iidaystay fursadda, wuxuuna bilaabay inuu Garrett ka qaado baastoolada. Stella waxay dareemaysay xanuun saayid ah. In muddo ah kadib kooxdu waxay ogaadeen inay soo badanayaan bahaladu, sidoo kalena isku dayayaan inay soo galaan gudaha. Intaas wixii ka dambeeyey, kooxdu waxay go'aansadeen inay ka baxaan guriga lana cararaan naftooda. Garrett wuxuu bilaabay inuu raalli geliyo kooxda, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inay wada badbaadaan. Kooxdu waxay soo urursadeen hubkooda, waxayna go'aansadeen inay ka baxaan guriga. Ugu dambeyn kooxdu waxay ku guuleysteen inay ka soo
kasoo baxay guriga jidka intii ay marayaan waxa la yeynay tusaya gaarad gacantiisa inuu ku yaalo dhaawac ay soo gaarsiyeen bahaladu abaar kadib kooxdu waxay arkeen bahaladu inay burburiyeen dhamaan magaalada muddo kadib kooxdu waxay heleen baabuur yaala meel cidla ah baabuurkan oo ahaa baabuurkii gaarad gaarad wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu kiciyo baabuurka isla markiina waxa la yeynay tusaya kumanaan bahala ah oo ku soo yaacay kooxda isteela waxay soo qaadatay baasoolad waxayna go'aansatay inay istisho maadaama jirkeeda ku dhacay isbeddel jeer wuxuu bilaabay inuu haweeneyda ka qaado baastoolada ugu dambeyn kooxdu waxay la carareen naftooda nasiib xumo isteela waxa u dhameeyay bahalada in muddo ah kadib kooxdu waxay yimaadeen xarunta ka hortaga bahalada kooxdu markay soo galeen gudaha xarunta waxay ogaadeen inay maqan tahay korontadu David iyo Gareth waxay go'aansadeen inay soo daaraan korontada ugu dambeyn labadooda waxay ku guuleysteen inay daaraan korontada korontada markay soo daareen waxay dib ugu soo noqdeen kooxda inteeda kale si lama filaan ah kooxda waxaa soo weeraray mid ka mid ah bahalada nasiib wanaag David wuxuu ku guuleystay inuu u dhameeyo bahalka Gareth wuxuu bilaabay inuu ka cararo kooxda wuxuuna hoosta ka soo xirtay qol ku yaalay agtooda Gareth wuxuu bilaabay inuu isku duro cirbad si uu uga hortago fayraska ku faafaya jirkiisa David wuxuu qoyskiisa keenay qol ku yaalay dhismaha wuxuuna u sheegay inuu doonayo inuu furo dhammaan biyaha ku xiran xarunta maxaa yeelay wuxuu aaminsanaa bahaladu inay ka baqayaan biyaha ugu dambeyn David wuxuu ku guuleystay inuu furo biyaha balse markii uu soo noqday waxaa soo weeraray mid ka mid ah bahalada nasiib wanaag David wuxuu u dhameeyay bahalka dhanka kale kooxda inteedii kale waxaa soo weeraray bahalo aad u badan Taylor iyo Ted waxay bilaabeen inay la dagaalamaan bahalada abaar kadib waxaa sida roobka u soo da'ay biyihii uu soo furay David dhammaan bahaladuna waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda abaar kadib waxaa la inoo sheegayaa inuu dhammaaday qorrax madoobaadku dhammaan bahaladuna waxay bilaabeen inay dib ugu noqdaan godadkii ay ka soo baxeen gudaha xarunta waxaa la inoo tusayaa gaarad jirkiisa inuu ku dhacay isbeddel wuxuu la soo baxay baastoolad wuxuuna toogtay Taylor gaarad waxaa gadaal uga yimid David wuxuuna ku dhuftay madaxa meesha waxaa yimid bahal aad u weyn wuxuuna u dhameeyay gaarad bahalku sidoo kale wuxuu soo weeraray David iyo qoyskiisa nasiib wanaag waxay ku guuleysteen inay u dhameeyaan bahalka dhammaadka filimka qoysku waxay u soo baxeen dibadda waxayna ogaadeen bahaladu inay burburiyeen dhammaan magaalada waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka waad ku mahadsantahay daawashada filimka ha ilaawin magaca filimka inaad ka fiirisid komentiga ugu horeeya.